ciidamada dowlada federaalka soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee ka socnayo deegaano ka tirsan gobolada galgaduud shabeellaha dhexe iyo sidoo kale gobolka hiiraan oo ka wada tirsan dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle ciidanka gaarka u tababaran ee kumaandooska darab xoogga dalka soomaaliyeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey heegan la geliyey ka gadaal markii howlgallo ballaaran ay ka bilowdeen deegaano dhaca bariga gobolka galgaduud ee dowlad goboleedka galmudug waa si oo la doonayay in lagu qabto degmooyinka ceelbuur iyo galhareeri oo muddo lix iyo labaatan sano ah ay maamulayeen kooxda al-shabaab hase ahaatee saraakiisha ciidamada dowlada federaalk soomaaliya waxa ay hoosta ka xariiqeen in sababta heeganka loo geliyay ciidanku ay tahay si ay uga <gahur> hortagaan weerarada gaadmada ah ee ay inta badan kooxaha jabhadaha al-shabaab ka tirsan ay kusoo weeraraan xarumaha ciidamada xoogga iyo fariisimaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale in ay isaga kala gooshaan ciidanka guud ahaan xadka ay wadaagaan labada gobol waa shabeellaha dhexe iyo galgaduude balse saacadihii la soo dhaafay ayaa weeraro duqaymo ah waxa uu ka dhacay gobolka galgaduud gaar ahaan magaalada galhareeri halkaas oo dowladda soomaaliya ay sheegtay in lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda al-shabaab inkastoo dowladda federaalka soomaaliya aanay wax faahfaahina ka bixin in duqaymahaasi ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dad shacab ahi cabduqaadir maxamed c b a muqdisho